habeen waan wanaagsan saaxiib yar meel ka soo joogtaan u jeer garowba warkeedna habeennimahu waa 4 qabiis ayaana soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka waa 25-ka bisha Agoosto sanadka 2022 caawana saaxiib yar qodobada wararkeena ugu waaweyn waxa qayb ka noqon doona guuxa ugu weyn ka jira magaalada Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ka tanaasulay tartanka doorashada hadaba maxaa ka jira in Farmaajo iskaga haray tartanka doorashada sideese u tanaasulay Farmaajo xogo ku saabsan arintaas iyo waxa ka jira macluumaadkan ayaan ku daawo doontaan maxaa iska bedelay Cazumaad Suuudiga oo u soo diray ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada hadaba isbeddelada socda iyo Villa Soomaaliya la sheegay dadaalka ugu weyn ay ku bixinayso sidii madaxda maamul goboleedyada loogu bila Cazumaad Suuudiga hadaba dhaqdhaqaaqa Farmaajo Cazumaadaas iyo xogo ku saabsan oo idin soo gudbin doonaa beesha caalamka sawir ay ka soo saartay walaaca cusub ee laga qabo habraaca doorashada Soomaaliya nuxurka qoraalka beesha caalamka ka soo baxay habraaca doorasho waxay ka yiraahdeen dhaqaalaha laga sugay beesha caalamka waxa ay ka yiraahdeen xogo ku saabsan oo idin soo gudbin doonaa kacdoonka baladweyne ka jira oo lugaha la galay Farmaajo iyo xildhibaano sir culus ka shifay haddaba kacdoonka halkaasi ka socda door intee le'eg ayuu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo xildhibaanadan sir badan ka shifay ayaa idin soo gudbin doonaa iyo xafiiska Roble oo warka soo saaray xiisadda baladweyne iyo waxa ay ka yiraahdeen naqaab ay ka yihiin wararkii ugu dambeeyay dagaalada Soomaalida ee canfarta u dhexeeya waa idin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwa kale muhiim ayaa warkina caawad ku daawo doontaan saaxiibyaal qaybka noqo saaxiibada nagu xiray channel-kan subscribe ino dhegan baleelkan taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha ee dhacdooyinka gaarka ah halkan aan ku baahinay soo dhawaada mar kale waxaa soo ku bilaabi doonaa guux weyn ayaa durba soo baxay warar sheegaya in Farmaajo markan iskaga harayo tartanka doorashada Soomaaliya asagoo u muuqday nin tanaasulaya guuxan ayaa si weyn lagu dareemay caasimadda Soomaaliya Muqdisho markii la yeenay isqabsatay arintan iyadoo guuxan si weyn lagu dareemay dhanka madaxtooyada Soomaaliya kadib markuu soo baxay warar sheegaya in Farmaajo iskaga hari doona tartanka doorashada Soomaaliya maadaama ay wax badan ay sarogeen oo ay isfaham weyn ee dhaxmaray ra'iisul wasaare Roble maamul goboleedyada sidoo kale aad u xoogaysay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo hubanti la'aanta warkan weli si faahfaahsan looma shaacin oo Villa Soomaaliya maysa ka soo bixin balse shakhsiyaad ku dhow madaxweynaha iyo siyaasiin kale oo galaan gal weyn ku leh Villa Soomaaliya ayaa maanta duhurnimadii baahiyay in suurtagal ay tahay in madaxweyne Farmaajo iskaga haro tartanka doorashada maadaama aysan jirin ilaa hadda ee faahfaahin weyn khilaafka asaga iyo Roble u dhaxayno aad u sii kordhayo howlwadeena ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo in xiriir la sameeyay iyo waliba iyo xiriir toos ah la sameeyay xubnuhu kulan madaxweynaha ayaa waxa ay ino sheegeen in arintaas ay maqleen laakiin weli aysan xaqiijin karin saxanshaha iyo hadii madaxweyne Farmaajo go'aankan uu qaatay hadii ay run noqoto in Farmaajo ka tanaasulayo musharaxnimada waxay fursad siin kartaa siyaasinta beesha daarood oo hadda heli kara taageero badan oo xildhibaanada ah waxaana ka mid ah Saciid Cabdillaahi Dani oo shaqsi si weyn hadda loo xaqlinayo inuu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya durba toosh weyn ayaa lagu ifiyay xogaha hoose oo sheegaya in heshiis uu jiro Saciid Dani iyo madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Farmaajo 2022 ay wada galeen qorqor iyo Cali Guul Laabase ayaa la sheegay in ayna markan si weyn ula safteen ra'iisul wasaaraha wararka qaar ayaa sheegaya in Axmed Madobe oo dadaal badan ku bixinaya sidii Saciid Dani u soo saari lahaa waxaana fashilmay ama dhabarjibin weyn ee Saciid Dani ku sameyn kara siyaasiyiinta beelaha wiye ka soo jeeda laakiin waxaa la sheegay in Axmed Madobe dadaal weyn ku bixinaya sidii Saciid Dani saaxiibkiisa marka la madaxtooyada Soomaaliya u maamuli lahaa midiga musharaxiinta Soomaaliya ayaana ogolaan doonin hoosaasinta siyaasadeed ee socota isla markaana xulashada xilalka sare ee durba la kala qaadanayo kuwaas oo qaarkood la sheegay in midiga musharaxiinta aysan wax door kule laakiin aysan aqbali doonin sida wax u socdaan waxaa jira soo jeedin ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la siiyay ra'iisul wasaaraha balse Saciid Dani ayaa dood ka keenay arrintan isagoo sheegay in weli qof aragti dheer la siin karo wararka qaar subax ayaa sheegaya inuu jiray isfaham dhexmaray beesha Habargidir iyo daarood garaar madaxweyne qoorqoor iyo Saciid Cabdillaahi Dani oo ay ku heshiiyeen in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay kala qaataan ayaguna codadka isku soo dhisaan Saciid Dani oo haysta xildhibaanada ka imaanaya Puntland oo lagu daray kuwa Jubaland ayaa la sheegay wadahadalo toos ah galay madaxweyne qoorqoor uuna ka codsaday inuu ku soo biiriyo xildhibaanada galmudug ka imaanaya maadaama markaas madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani wuxuu haysan doonaa 3 maamul xildhibaanada ka imaanaya waa maamulkiisa Jubaland iyo galmudug saadartidna
madaxweyne qorqor uu ku awalmarinayo xilka ra'iisul wasaaraha oo shaqsiga uu qorqor ku heysto uu ka shaqeynayo. Saa darteedna madaxweyne Saciid Cabdullaah Dan ayaa la sheegay kaliya inuu dhaqaalihiisa ku adeegsan doono xildhibaanada ka imaan doona Koonfur Galbeed, Somaliland iyo weliba kuwa Hirshabeelle oo markaasay qayb ahaan tiraan aada ugu badan inuu kaga baahaya inuu ka helo maadaama isaga iyo Jubbaland iyo Galmudugba xildhibaano badan halkaas uu ka haysto. Heshiiskaas ayaa mid maalmihii dambe aada usoo shaacbaxayay, waxaana jiray doqyo kala duwan oo weliba madaxweyne qorqor uu usoo bandhigay Saciid Cabdullaah Dan ku saabsan cidda ra'iisul wasaare uu la rabo oo qayb ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waana labada shaqsi ee sida weyn hadda qorqor arintan uu indhaha ugu hayo ama uu la rabo xilalkaasi. Haddaba guuxan jiray hadduu tartanka siyaasadda doorashada iskaga haray farmaajo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan macluumaadyo intaa ka dhammaystiran. Haddaba dhinaca kalese, maxaa iska bedelay casuumaadda Sacuudiga oo usoo diray ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo maanta aan baahinay in Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso in sidii casuumaaddaasi loogu reebi lahaa hogaamiyaasha gobollada. Ila wareedda lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu bilaabay isku day badan uu doonayo in safarkaas kaga hortago ama laga joojiyo ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Sacuudiga. Warar ayaa sheegaya in madaxtooyada ay adeegsanayso dariiqyooyin kala duwan oo ay u marsiinayso safiirka Soomaaliya ee Nairobi, kaasoo la sheegay in si toos ah ula xiriiraya safiirka Sacuudiga isla Nairobi u jooga. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa la sheegay in xitaa farmaajo uu la hadlay suu kaalin kaga qaato baajinta safarkaasi Sacuudiga iyo casuumaadda ay soo direen madaxda maamul goboleedyada ee ra'iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, macluumaadkan helayna ayaa daabacaya ama baahinaya ama soo shaacbaxay waxay sheegay in Sacuudiga ayaa balan casuumaadda Sacuudiga ayaa la sheegay in casuumaadda uu soo diray ra'iisul wasaare Roble uu ka aqbalay ra'iisul wasaaraha iyo weliba boqorka ama dhexlisugaha Sacuudiga ay wada hadleen. Madaxweyne farmaajo ayaa ka dalbaday boqortooyada Sacuudiga inaan la casuubin madaxda maamul goboleedyada, asagoo u sheegay boqortooyada in arrintaasi dhaawacayso madax banaanida Soomaaliya. Farmaajo waxa uu sheegay boqortooyada Sacuudiga inuu raali ka yahay in keliya la casuumo ra'iisul wasaaraha laakiin laga reebo madaxda maamul goboleedyada. Mase Roble ayaa hore casuumaad kaga gudoomay booqashan uu ku tagay magaalooyinka Nairobi iyo weliba sidoo kale Qaahira ee Masar, balse khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha ayaa aada u sii cuslaaday dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey. Xogahan helin waxay inta ay ku direen qorshahan uu yahay mid madaxda maamul goboleedyada ay ku duulaan tageen boqortooyada Sacuudiga oo qorshe u ah in maalinta Arbacada maanta Arbaca inay tagaan magaalada Riyaad, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in safarkaasi dib u dhacay ilaa maalinta Sabtida. Lama ogo ujeedka rasmiga Villa Soomaaliya ka leedahay arrinkan iyo inay xukuumadda ama Roble ay ku xumeynayso isagoota maamul goboleedyada looga reebay, laakiin dad badan oo siyaasadda arrimaha dibadda u dirisa ayaa sheegaya madaxa maamul goboleedyada ku dhowda ay dan ugu jirto inay tagaan halkaasi maadaama dhaqaale xoog leh ay soo heli doonaan oo dowladda Sacuudiga ay kala hadlayso sidii isbeddel dhanka doorashada uu dhici lahaa. Haddaba dhanka wararka saaxiibyal wixii kusoo kordha, wararkeena kale ayaad kugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka ku dhigay war ay ka soo saartay walaaca horta leh laga muujinayo habraaca doorashada. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka hadashay dhaqaalaha sababaha ilaa hadda u bixin la'yihiin. War saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka, kaasoo looga hadlay habraaca doorashooyinka oo culays badan wajahay kadib markii ay midiga musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ee diidmo cad ay kala hor yimaadeen. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhaweeyey shirka madaxda Soomaalida, waxaana lagu shaaciyay in beesha caalamka ay garowsan tahay walaaca laga keenayo hanaanka doorashada aqalka sare iyo ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada loogu baahanyahay in arrintan wax badan ay ka qabtaan si taageero weyn loogu helo. Beesha caalamka ayaa si qoto dheer kaga hadlay khilaafka iyo walaaca xoog leh laga muujiyo habraaca. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaan u qornaa sidan: saaxiibada Soomaalida ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan shirkii madasha wadatashiga qaranka 12-20 August ay ku yeesheen Muqdisho, waxaan bogaadinaynaa wadatashada joogtada ah si hore loogu sii qaado hanaanka doorashooyinka.
waxaan aragnaa in la dhameystiray doorashada aqalka sare ee Puntland iyo Koonfur Galbeed hanaanka ay ku bilaawdeen Jubbaland iyo Galmudug aan sugeynaa. Waxaan sidoo kale garowsanaa walaaca laga keenay hanaanka doorashooyinka aqalka sare, waxaana aan golaha wadatashada golaha madaxda tashiga qaranka ku boorinaynaa in arrintan waxay ka qabtaan si loo helo taageero hanaanka doorasho hufnaana waqtigeenu ku dhacda. Waa in la qanciyaa dhinacyada doorashooyinka ka qaybgalaya, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka, iyadoo la xusuusinayo in 400 kuraasta aqalka sare ilaa iyo hadda aysan haween ku guuleysan. Waxay ugu baaqeen in dadaalada la laablaabo ama laba jibaaro si loo xaqiijiyo qondada haweenka 300%. Beesha caalamka ayaa si aad kaga hadashay kuraasta ilaa hadda la doortay aan haween ku jirin. Waxaan soo dhaweyneynaa dhismaha guddiga amniga doorashooyinka, waxaan ku baaqeynaa in dib loo bilaabo kulamada guddiga si loo xaqiijiyo qabanqaabada doorashada iyo meel amni ku dhacdo si loogu diyaar garoobo doorashada iyo weliba codbixinta. Doorashada aqalka hoose waa in la tixgeliyaa amniga ergada iyo sidoo kale goob ammaana in lagu qabto. Saaxiibada caalamka waxay golaha wadatashi qaranka isamilada kale ku boorinayaan in la yimaadaan hufnaan cad oo doorashooyinka ah, xasilooni Soomaaliya ku dhisan. Waxaana sidaa darteed golaha wadatashi qaranka ku dhiirigelinaynaa inay qaadaan tallaabooyin laga maarmaan ah si loo xaqiijiyo hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo daahfuran, ayaa lagu yiri. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay ku hanwan yihiin inay si wada shaqayn doonaan, inay hirgelin doonaan doorasho hufnaana, ayna bixin doonaan dhaqaalaha loogu talagalay, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan warsaha Facebook waxaa si wada jira usoo saaray wadamo iyo ururo kala duwan. Waxaana ugu horreeya howlgalka Midow Afrika AMISOM. Wadamada waxaa ka mid ah Belgiumka, Canada, Shiinaha, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sweden, Switzerland, Uganda, Boqortooyada Midowga Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Intaas wadan ayaana soo saaray qoraalkan suuda wada jirka ee ugu socday madaxda golaha wadatashiga qaranka. Warbixinadan ugu dambeeyeyna xiisadda beledweyne waxau lugaha la galay farmaajo. Xildhibaano badan ayaana sir culus soo bandhigay. Xiisadan ayaa ah mid maalmihii dambe aad u taagneyd, waxaase la soo sheegayaa in xiisadani abaabulkeedu farmaajo lug ku leeyahay, sida ila wareedyada qaar ay sheegeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya shaaca ka qaaday madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa nabadi nolol ee ka dambeysa kacdoonka ka socda magaalada beledweyne. Magaalada beledweyne waxaa habeenkii xadda ahaa qabsaday kooxo hubeysan oo la magacba xaabad baada qaran, kuwaasoo inqilaabay maamulkii Hirshabelle, sidoo kalena cunuqabateen saaray madaxweynaha maamulkaas oo u diiday inuu tago magaala ee u diiday inuu tago magaalada beledweyne. Sidoo kale waxay cunuqabateen ku soo rageen madaxweyne ku-xigeenka. Ciidamada qabsaday magaalada waxaan u aragnaa inay kuwa qorsho ay ku lug lahaayeen nabad nolol. Farmaajana uu abaabul arrintan ujeedka ugu weyn farmaajo uu ka leeyahay wuxuu ku sheegay inay tahay inuu rabo in magaaladaas aan doorasho lagu qaban oo loo soo wareejiyo magaalada Johar. Arrintan uu ka dambeeyay agaasimaha hay-adda NISA, ayuu yiri xildhibaanka. Anigoo xildhibaana iyo xildhibaano kale taliyihii hore ee NISA ayaan waxaan tagnay magaalada beledweyne si aan xal u gaarno, laakiin nafsadeena ayaan kala soo cararnay, ayuu yiri. Xildhibaan Jinde ayaa sheegay in laga badbaaday beledweyne inay marti geliso dagaalo xoog leh. Arrintaasna sabab u ah ugaaska beesha xawaale uu ka shaqeeyey, laakiin waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii meeshaasi doorasho aysan kaga dhicin. Mar waxa laga wadaa ujeedka farmaajo uu ka leeyahay ciidamada qabsaday beledweyne, ayuu ku sheegay inay tahay in farmaajo iyo Fahd Yasiinba ay rabaan in doorashada loo soo wareejiyo Johar, maadaama halkaasi shakhsiyaadka ay rabaan aysan kasoo bixi karin oo Fahd Yasiin uu ku jiro. Fahd Yasiin kursigiisa doorashada ee xildhibaanimo waxa uu yaalaa magaalada beledweyne, wuxuuna rabaa in magaaladaasi laga soo wareejiyo loona soo wareejiyo magaalada Johar si uu u baabo kursigiisa. Warar uu helay channelkeena Sirta Warrarka ayaa sheegay in tan iyo inta qorshahan ay bilaabatay, Cali Guulaba cadaadis weyn lagu saaray oo ku saabsan Villa Soomaaliya cadaadis weyn ku saaraysay in shakhsiyaad kooban liiska doorashada aqalka sare lagu soo saaro. Ugu dambeyna ra-iisul wasaare Rabi Qudhis war-saxaafeed ayuu ka soo saaray xiisadda beledweyne. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rabi uu ka shaqeynayo sidii asaga Qudhis u tagi lahaa beledweyne. Khilaafkan waxaa lilaa Maxamed Ibraahim Macalimo
يا أنت أنا كل شيء كل إن شاء الله أيوة قلها هو تشي قرن كباش عالم كيشين لسكوسو هذا القاعدة حالات البلد وين إن واحد لقى قبتم أفيان كوسيفا فحسن مو سنوش شيء قصد الرئيس الوزراء وحلنا يقلع في قبل كيران كجرا هسوي شيء واحد وشجع إن ده له حقله وده الرئيس الوزراء وقصة حسن حلنا تهير شاب اللب دين عكلا إلى ورايد لو بكر سنان كريجين لكن صرت وراك وحقيقة إن ملحونها وقت وكل ما ده فرماجي الرئيس الوزراء رابل لابد بحيريت تحصل لسه مين وقاس كباش حوال ايو كلاها اللي حالا دا عكيران اي جوهر نبادونا اي شخصيات كلايان هروشي اي ان فرماجو اساقه او علاد كوهرين ايو قبل كاد هبيو ونعكسان صاحبي الوربيحين اذا نيا عاوكوسو كوبنا واركين نحبين نموانا جنتاس.